السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سود وهذا خيار تقالج كهرن تشانل شو صاحبي يالوساحيب كين وذا قصة خيانة oo jaa wareer ah qisadan ficilo khayaano oo lamafilanayaa ku jira w sabayaa isooyinka khayaanadaa aadbaan usoo badiyy inkastoo asaabta qaar badan ookami ayga codsadeen qisooyinka damibristaainansoo badiyo mara ada kadi waaan iskuday doonaa inaan caalamka dambibaarista aangalno qisooyinkana aandamibaaris u badiyo aain isooyinkeena hyaanda iouwadildejirakatgmliygwasaa dhanka dami rabo demi baarayaal inay noqdaan ay jannaalka ku jiraan malaa waxay sire dadka jannaalka ku xiran haaf ka mid ah mustaqbalka waxay rabaan inay kiisas baaraano demibaariyaal noqdaan marka dembibaarayaaloo qisooyinka demi baarista waananaga soo xoojinayaa insha allah saaxiibayaal waxay naga codsanayaa sida caadi inoo ahayd inaad muuqaalka layke badan saartaan si uu meelfoga u gaaro sidoo kale haddii aad janaalka ku cusub tahay taabo sabscribe gambaleylkana furo si aada u heshid qisooyinkaan maalilaha jannaalka usoo gelino wixii warbixin gaar ahaaneed waxay nagula wadaagi kartaan barteyna instagramka ee halkaa naga soo raaca oo fellow naga soo dhaha haddaba aan bilowno qisadan qisadani waxa ay ka dhacday dalka sacuudiga gaar ahaan magaalada jidda qisadani waxa ay ku dhacday gabar dhalinyaro ah taasoo lagu magacaabo ashwaaq ashwaaq iyada ayaa ah saaxiibta qisada iyo qofka wariye ee qisadan ka sheekeeyey ashwaaq waxay tidhi waxa la noolaahay hooyaday anigii hooyaday ayaa guriga wada joognaa aabahiy waxa uu dhintay bil ka hor hooyaday waxay dhashay caruur aniga keligay xataa aabahay ma jiraan walaalo kale aan leeyahay aabahiy waxuu nooga dhintay hanti fiican waxa uu nooga dhintay hantida muguraanka ah guryo ayuu nooga dhintay sidaas ay tahay anigu waxaan ahay gabar waxbaratay ilaa heer jaamacadeed ka baxday waxaan ahay macalimadda taasoo dhigta dugsiga hoose mushahar fiican ayaan qaataa laakiin hooyaday waa da qof daah oo aad u daalan mararka qaarkood way xanuunsataa marka aniga shaqada iskuulka iyo shaqada guriga iskuma wadi karo waayo hooyaday waxay ubaahantah inaan xanaaneeyo in daryeel la siiyo maadam qof weyn oo xanuunsan aytahay sidaadarteed aniga waxaan go'aansaday inaan hooyaday usoo qabto shaqaale ayada daryeesha oo kataarta marka waaan tegey mid kami a shirkadaha shaqaaleyaasha laga soo kaay waxaan ka soo kaxaystay shaqaaliyada guriga ayaan keenay laakiin shaqaaliyadda sharuudaha ku soo kaxaysa waxaa ka mid ah inaysan guriga ka bixi karin yacni meel ka baxsan guriga aysan wax shaqo ah aysan ka qaban karin ilaa mooyaane guriga gudihiisa waan ka ogolaaday ana shuruuda waan ku aqbalay marka shaqaaliyaddaasi hooyadii ayay ka taxadari jirtay aniga wakhtigan iskuulka ku maqnahay dhibka keliyao anigai haysta ayaa ah da-dii guurka waan gaaray laakiin ilaa hadda ma guursan iskuulka aan ka shaqeeyo oo dugsiga hoose ah waxaan ka qaataa mushahar aada u tiro badan sidoo kale aabahii hanti ayuu iga dhintay yacnii guryo ayuu iga dhintay guryahaasna mushahar ayaa ka soo galaa marka dakhliga bishana soo gala anigii hooyaday waa dakhli aada u fiican sidaas ay tahayna aniga ilaa hadda nin isoo doonta ama nin

baaahalaakiin dhanka kale waa laigaga fiican yahay sida darteed da-dayduna way sii weynaaneysaa waqhtigan ilaa haddana guur ma hayo markaa waxa dhacday maalin maalimaha kamid ah anigoo iskuulka jooga caruurtiina cashir udhigaya ayaa waxay soo wacday shaqaaladi guriga markay shaqaaladi guriga soo wacday jaariyadii talefonka ayaa ka qabtay waxaygu tiri ishwaaq xagee joogtaa waxaanku ii ishuulka ayaan jooga waaygu tii hooyada way daalantaaywaanuunsan tahay sidaguasiyabadansoo carar oo gurigaamaudtgara myntou nigaisla markiiagaaig ayaasoo kaastay sidaanusocday gurigaagmarkaan guriga tagay waxaan arkay hooyaday oo wejigeeda uu yahay huruud ama jaale sidaa darteedna aysan awood u lahayn inay hadasho miirka uu ka maqan yahay

sahlanaan doontaa adiga uun istaja markaa aniga niyaddeeda waxaa soo gashay dhahtarkaasi inuu aniga idejinayo aniga haddii aan hooyadii waayo cid aan dunidan ka haysto ma jirto sababta aabbihiina bil ka hor ayaan waayay haddana hooyadii haddaan waayo xaaladd way igu sii xumaaneysaa markaa dhahtarka ayaa dib igu soo noqday oo igu yidri ashwaaq arin muhiima ayaan rabaa inaan kaala hadlo waxaan ku yihi dhaktar arinka muhiimka aad rabtid inaad igala hadashid

qolka oqo-itobatanaad inaad tagtid kadibna a waraaqadaha yaala soo saiixidid sidaa darteedna hooyada ay qaliin gasho qaliinka waxaa dhici karta hooyada inay ku caafimaado oo xaaladeeda sida ay hada tahay uga sahlanaato wayahbaan ku ii waan soo tegay qaybta ad amwaraaqadihii ayaan saxiixay markaa hooyaday qalin yar ayaa la geliyy dhanka wadnaha ah markii qaliink la geliyey dib ayaa loogu soo celiyy qaybti icuga markii dib loogu soo celiyey hooyadii aniga waan ka taxadarayey waan xanaaneynayey laakiin iskuulka ayaan ilaaway mudo laba asbuuca ilaa sade asbuuca iskuulki ma aadin markaniyadedaa kusoo dhacday inaan maamuladi iskuulka la hadlo aan ka fasax qaato taleokea ayaa qaatay maamulada iskuuka ayaanwacay waxauga sheek aaladdoo dhan inaanhyhooyadanuunsan maamuadmarkaaarinkii uga waramay bilfasaabaysiisawtii bishaas oo dhan hooyadaa la joog ka taxadar ilaali iyada ayaa wax walba kaaga muhiimsan sababtaa kan ishoolkan aan ka shaqeynayo mushaaharka aan ka qaadanayo hooyadii waa iga qaalisan haddii xataa maamuladu ay dhihi laheyd <laughs> adiga iskhuulka hadaada dhimaan shaqada waan kaa areeyaya ka aniga waan aqbali lahaa waayo qof dunidan iga qaalisan iyo wax hooyada iga qaalisan ma jiraan waxba dhigi karaa hooyo waa janno yaroo ilaahay adduunka uu noo keenay marka hooyo qiimaheeda qof walba uu garanayaaye aniga hooyaday ayaan la joogay waan ka taxadarayy waan dar yeelayay ayada ayaan iisha ku hayay xaaladdeeda laakiin waxaa jiray dhaktar la dhaho dhaktar calaa kaasoo ku takhasuusay xanuunka hooyadii haya yacnii dhankaasi wadnaha ayuu ku takhasuusay dakhtarkaasi mar walba wuxuu ka taxadiraa hooyaday hooyaday waxa ula dhaqmaa sidii wiil ay dhashay oo kale hooyadii dhakhtarkaasi qaabku u daryeelayo uga taxadarayo ayada ruuxeeda ayaaba kasoo qaaday inuu yahay wiilkeeda oo kale mar walba wuu ag joogaa saacado ayuu la fadhiyaa wuu la sheekaystaa wuu la qoslaa markay xilliga dawada gaarto alyaasha ayuu ugu yeeraa waxauu dhahaa wakhtigeeda dawada siiya ka taxadara waxauu dhahaa xataa anigu haddii aan maqnahay oo aan gurigeyga joogo oo xilligu ay saacaddu tahay saqbarka dhexe ee maamadan ay waxgaaraan aniga taleefonkaga wacaa ila soo hadlaa wakhtigaa waan imaanayaa aniga ayaa daweynaya yacnii dhakhtarkaasi si uu hooyadii uga taxadarayo waxaad u malaysaa wiilkeedii inuu yahay dhakhaatiirtu way kala naxariis badan yihiin qaar baa waxay u dhaqmaan sidii bukaanka markii ay daweynayaan inuu yahay qof reerkood oo kale qof waalidkood oo kale marka dhakhtarkan waxaan dhihi karaa dhakhtar aada u naxariis badan ayuu ahaa marka dhaktarkaas aniga aad baan uga helay naxariistiisa qaabka hooyadii ula dhaqmayo markuu dhaktarkii maalinta hooyadii sidaa uga baxay hooyadiiayaa tii l ashwaq wahdwujima jeaa mayhmodsi agtiabhd adi aa nin kugu ducn dhatarka oo kale ayaugu dun yo waa qof wanaagsan waa bashar qalbi fiican leh sidu iga tadara sooma arag ha wiilkaasoo kalea kugu ducayn lahaa sababto adiga wuu ku anfici lahaa marka hooyo kaste gabadheeda waxa ay la jeceshahay wiil wanaagsan ka taxadara daryeela jacayl siiya qabow degan yacnii reerkiisa ka adkaan kara mas-uuliyad qaadi kara marka si kaste ahaataba xataa aabe iyo hooyo kaste intaysan dunidan ka tegin ka hor jecel yihiin gabadhooda in ay ku daraan nin mas-uuliyaddeeda qaadi karaa yacnii ninay ku halayn karaan mas-uul ka noqon karaa waayo gabadha iyo wiilka marka laisku eego gabadha ayaa ka mas-uuliyad badan gabadha waa guriga sharafteedii sidoo kale xataa mataqaana waxyaalaha nolosha xaafadda marka laisku eego gabadha waay ka qiimo sareysaa wiilka mar walbe sababtoo ah

qaakood waa ay jiraan iyaguna shaqaysta oo hawshooda iyagu qabsada dharkooda cuntadooda waxooda karsada rag rag dhaafana way jiraan laakin badanaa markaan eegno intaas waa boqolkiiba toban ilaa qokiibaaoainwaaamalaakin boqolkiiba hadii aan eegno iaaaagabdhuhu xyaalahay qabtaan wiilashu ma qaban karaan markaan u eegno gabdhaha soomaaliyeed adi au eegnaba n darajada ay hwlkarnimadhaqakarnimada tusaale ahaan markuuqxi dhaa aaso abayaal badanba shaadoodi waaymhoyooyin badanba familigaaba qoyabasabnqaabasuuqaadk b qaaba wayaal kale ka xamaalaya qaarbaa shaqaynay maraaood atwaadha aabu inuusan saqayn akn hooyadu a caruuteeda usaqyso oo ka taxadarto

بري تدبل صبح نمو

waxaan sameylakiin waxaan soo xasuustay gabadha iyo habreertay dhashay suhuur la dhaho taasoo iyadu jaamacadda dhammaysay laakiin shaqo aan qabanoo bilaa camal ah oo guriga iska fadhida waxaangoaansa inaa suhuur la hadlo laakin suhuur badanaa waa dadka shay markay qabanayaan lacag dartii u abta nsuhuur way adagtahay shay inay asxaan dartii ay u samayso kliya hayga hadday sameyneyso waa ina lacag u samaysaa haddii aad dhadi waxii qabo waxay ku dhahaysaa de hayee xoobaa bal taleefonka igu soo shub yacni xoobaa shaaxeygiya io soo der yacni waa dadka markii lacag lagu shubto keliya shaqeeya inta ka horeeya aanan shaqayn fadlan lacag ku shuba weeye marka lacagii markaa ku shubatid way duulaysaa laakin haddii adan lacag ku shuban waxba kuma qabanayso marka suhuur waan wacay

laakiin hawlaha iska badan waxaan ku yidhi waan ku fahmayaa suhuurey laba kun oo riyaal ayaan kuu soo dirayaa labada kun oo riyaal iska qaado hooyadayn ii ilaal waayah bay tiri laakin lacagta hadda iisoo dira alaabaa rabaa hadda ina kusoo gote hadaan kuusoo diraya haye baanku yidhi markaa suhuur waxaan u diray laba kun oo riyaal cabaar kadib soddon daqii kadib oo ii timi waxaan ku yidhi suhuurey

waayahay bay igu tiri aniga markaa waan soo baxay qaarigii ayaan soo kaxaystay iskuulka ayaan tagay markaan iskuulka tegay hawsheedii ayaan soo dhammaystay waraaqadii ayaan soo saxiixday dib ayaan waxaan ugu soo noqday hosbitaalkii markaan hosbitaalka imi waxaan arkay suhuurtii aan hooyaday uga tegay aan islaa hooyada way xanaaneynaysaa oo meheeradaha bannaanka ah ee husbitaalka ku yaala fadhida taasoo mid ka mid ah shaqaalayaashii ka shaqaynayay husbitaalka oo nin ah la fadhidoo shaax la cabbaysa yacnii la sheekaysanaysa aniga waan yaabay suhuure ayaa soo isag istaagay waxaan ku yidhi suure maxaa kugu dhacay aawa hooyo waa tanka aga soo tegay <muchacly> aan kugu idri ka taxadar haay <muchacly> suurbatar amus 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 kadibna intay soo kacaay tiri ninkana gaadgaadayaay isagaa iga helayo meesha shaaxa iga bixiyay haygu dul ceebeen ninka

calaa waa wiilkaygiiyo kale wiil wanaagsan baa dhashay si fiican baad usoo tarabiyeysay ayay ku tiri hooyaday markaas ayaa waxay tiri aniga maanta waxaannagu imi hawl muhiim ah markaas hooyaday waa ku tiri hawsha muhiimkaad noogu timi waa maxay umucalaaye waxay tiri hawsha muhiimkanagu imi waxa weeye wiilkayga calaa waxa uu arkay gabadhaada ashwaaq kadibna waa uu ka helay waa uu jeclaaday haddana waxa uu doonayaa gabadhaada ashwaaq inuu guursado sidaa darteed ayaan anigu inagu imi si aan hadalka wiilkayga idinkiina la wadaago gabadhaada ashwaaq iyo adiguna aada arinkaas raali aada ka noqotaan marka umu ashwaaqay gabadhaada ashwaaq nagu dar oo wiilkayga ku dar oo sii hooyada ayaa ku tiri gabadhayda ashwaaq ayada ayaa ah qofka mustaqbalkeeda iyo guurkeeda

adiga go'aankaagu waa maxay ayay hooyada iigu tiri markaasaa intaa fakera waxaan ku idhi eedda de y dhegayso calaa waa shakhsi wanaagsan marka hadda kuma dhihi karo may kumana dhihi karo ha laakiin ka laba cisho aan arinakan kaga soo fakero waa inaada isiisaa laakiin eedda mid aan ku weydiiyey

مركز تاني إن الشرير حجاب وين بنحرنا حتى مركز تاني خويده وإيمانه أو مخصبتالك إيمانه

ina hooyaday hosbitaalka waa laga saaray gurigii ayaan u wareegnay markii aan guriga u wareegnay dee muddo labo cisho ah gudahooda jawaabta ayaa la sugayaa hooyadai ayay ku tiri gabadhaydii ay dhagayso horta calaa ninkaaga wanaagsan oo kugu soo baxaya oo ku daryeeli karaa oo ku xanaaneyn karaa ma jiray gabadhaydii aqbal haddiidii ogolow ogolow

markaa hooyadii ayaa igu tiri gabadhaydii wiilka calaa la dhaho lamaba rabo inuu ku arkaa sababt hore ayuu ku arkay owejibbnwar ninkan ool wejigaaka anigaa ausaaan xasuusto wati aniaamamshara iska saaray oowejigacal arkay ma jimaalinta ayaa dhici kartsha wajiaanin wanaagsan w mar hada calaa heshay laakiin maali maalimaha ka mid a intaan arooskii iyo meherkiiyo wixii la gaarin ayaa waxay soo wacday gabadhii habreet dhasha ee sahuur markay soo wadah waan sheekaysacamaraa caheeayshwaab maalinti aad husbitaalkaigategysamauth aan hooyada la joogay ha maalinta dhagtar baa yimi dhatarkaasoo calaa la dhaho nin dheer buu ahaa

waan hubaa inuu iigu yiri kaa helay markaa aniga waxaan dareemay qofka uu arkay uu dhakhtarakan u caasha qayba inay tahay gabadha ina habreedday ah oo sahuur ah laakiin aysan aniga aheyn markaa qorshaha ayaan fahmay markaa suhuur waxay tihi

runta maaad u sheegtaa maxaad samaysaa laakin waxaanisyii wax kasta oo dhacaba ninkan waa inuu wejigaaga arka kadibna haduu kudiid aah amar ha ye haaadianiga hamesaonamarnimaadaam yir hore baan u arkay gabadhan oo kliya inaan gabadha mehersadoaarooarat saama raboiyyh haomiewjig ha arko

waan isguursanay markaa ninka cala aha aan isguursanay nolosheenni oo qurux badan socotaa gabadhii sahuur aheyd ee inaahabradday ahayd aad bay uga carootay arinka aniga iyadana dagaalo badan baana dhex maray waxay tihi ninka anigu iga helay anigu ayuu ijeclaaday laakiin adiga ayaa ikhayaanay waranigu kuma khayaanin bakuidhi ninkan isaga ayaa isoo doontay isaga ayaa iguursaday lakiin ayadu warkaa weydiiday anigaiyada dagaalo badan ayaana dhex maray ilaa aan gacan isla gaarnay anagoo isku qabsanaynaninka way ninkaniga ayuu qabaa cala laakiin ayaduwa rabtaa ninka iqaba iui inaiga dulqaado awbilowdayc wakhtigaa aniga uur ayaan qaaday muddo sannad ah ayaa guurkeenna kasoo wareegtay wiil ayaan dhalay markii aan wiilka dhalay calaa waxay bilowday inay khashqashaado yacni inay qorsheyaal u degto in ay shukaamiyso in ay soo jiidato gabadhaa suhuurana aad ba iga qurux badneedo gabad aad u qurux badanoo joogiyo jamaal ilaahay siiyey ayey ahayd laakiin calaa waxaan arki jiray mararka qaarkood anigoo guriga jooga isagoo suhuur la sheekaysanaya

ayaan isku dhaahnay waase af dhaafnay ugu dambayna ninka calaa ahaa waa u furayo

مع السلامة

uu qaato ina haaf kamid ayada uusiiyo wax walba ubaahantahayna ukeenomushahar kasta uaatoyaasiiymarknink waxay bilowday inasaaiibadeed u balamiso sidi danto ay ka yeesho iwaa nin ay ka hayso sirninka calaahaa waay bartay mukhaadiraadkii ninkii mustawihii noloshiisa ayaa hoos u dhacay sida darteed noloshiisa ayaa baabaday shaqadiisi wuu gudan waayey waajibaadkeed wuu kasoo bixi waayey waxanoqday nin nolosha ka dhacay ugudashaqadiiay eriyeey marka noloshii calaa salka ayay tagtay markii horena meel sare ayey joogtay dhakhtar la yaqaan oo sharaf leh oo laixtiraam ayuu ahaa laakiin markay arkeen dadkii inuu ninkan mukhadiraadka isticmaalo mastawaha noloshiisa hoos aaday dadkiioo dhan ixtiraamkay u hayeen isaga ayaa burburiyey sababto mararka qaarkood ashyaal yariir aad samaysid ayaa sharaftaada cisigaaga iyo karaamadaada dhulka gelin kara marka ninkaas dhulka ayay geliyeen anigana ilmahaygi ayaan haystaa aya hooyaday ayaan la joogaa aya waxaanka shaqeeya iskuulkaygii noloshada si qurux badan ayay ku socotaa ilmahayga ayaan daryeeshaabewaaaogaataan malaayiin fays oo qurux badan waxaa ka muhiimsan oo ka wanaagsan hal qalbi oo qurux badan marka aniga maa khaldanaa mise ninkan calaa la dhaho ayaa khaldanaa idinka balse inala tahay haddaba saaxiibayaal halakan ayay ku dhammaatay qisadii khayaanada iyo layaabka badneed ee nolosheeda guurka ay kaga sheekaynaysay gabadhii ashwaaq aheed idinka ahaan aan su-aalayna weydiiye saaxiibayaal maxaad ka baran kartaan qisadan maxaad ka faaiidi kartaan fariintiina igu reeba komantiga hoose sidoo kale wixii fikir ah wixii tale ah isla komantiga hoose igula wadaaga saaxiibayaal waxay naga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka layg badan saartaan si uu meelfog u gaaro haddii aad janaalka ku cusub tahayna sabiska reebtaabo gambaleelkana furo si aadu heshadsoo لها جنال كو قلنو سينا شير قري او لو داق صاحبه الصداق سيدا اديقو او جعل قصيدين كنو عانا هذا صاحبه يلوحي نوبلانا ان شاء الله قصيدان قصيدة حكتا ايو اينو يكولان دمي مع السلامة